kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran kanaalkeena kaamil drama meel walba oo dunida ku joogtaan. Fadlan kanaalka dii aad ku cusub tahay subscribe saaro gabalilkana ilaabin si musalsalada degdeg kugu soo dhacaan. Share dhe saaxiibtaada gaarsii muuqaalkeena hadii aad ka heshadan like inoo saaro maasan tahay. Waxaan bilaabaynaa musalsalkii jaceylkiigu waa saafi xalqadiisii 163aad iyo weliba xalqada 164aad labadaas xalqadood kaga boga falanqayntooda. Xalqada 163aad waxay ka bilaabanaysaa saldaanad oo la hadlaysa saaroon, waxna fahamsiinayso maadaama uu qalad u fahmay xalqadii 162aad. Waxaan ogeyn saaroon oo qalad u fahmay kana shakiyey gabadha saldaanad ah. Haddaba saldaanad waxay leedahay qalad ayaad fahamsantay saaroonow, aniga adiga ayaan ku jeclahay, sidoo kaleetana ma dhaf waxaan fahamsiinayay jacaylkeena waxa uu yahay kalsoonidan isku qabno iyo weliba sidan kuu jeclahay. Adigu qaybta dambe hadalka maadan dhegeysanin, sidaas ayaa waxaa kalifayso inaad aniga iga shakiso, laakiin waxaad ogaataa inaad qalad fahamsan tahay, sidaasna wax uma jiraan. Saaruun qaladkiisii wuu qaatay, wuxuuna fahmay inuu isaga gabadhan ka qaldanaa, qaladna uu fahmay. Sida awgeed wuxuu ka dalbanayaa cafis, wuxuu leeyahay iga raali noqo, hadda kadibna kuma canaananayo mana kugu qaylinayo. Sidii ay ku wada heshiinayaan hab ayay siinaysaa, isagana kor ayuu u qaadayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Rubeeli ahayd ayaa usoo galayso ninkii jugal ahay. Jugal sidaan wada ognahay Rubeeli ayuu isku dayay inuu anshaxuma la galo, sidaas awgeedna waa la xiray oo markaasi cadaadis ayaa lagu sameeyey. Markii la xiray kadib ayaa waxaa dhacayso waxaa xirxirayna marka madhaf ayaa meesha ku xirxiray. Rubeeli way usoo galaysaa, waxay leedahay Rubeeli iyadoo la hadlayso jugal, adiga waxaa duunaysa miya inaad iga faa'iidaysatid, haddaba fursad ayaa hadeer ku hortaalo, meeshan cidna ma joogto, anii adiga bas waaye, waxaad doontid igu samey, iga faa'iidaysa maxaad sugaysaan. Wuxuu leeyahay maxaad ku hadlaysaa, adiga dartaada ayaan markaan si lacan u marayaa, marka ma doonay qaladkii hore inaan dib u galo, ee orod meeshan isaga tag, orod iga tagow dhahayaa, marka waa ceyriyo, laakiin iyaday ma baxayso, wax buda aad moodid, ayay wajiga kaga firdhanaysaa. Waxay leedahay anigu qorshaha aan maaganahay miyaad ogtahay, sababtan usoo laabtay miyaad ogtahay, dhab ahaantii qorsho weyn ayaan usoo laabtay, marka ugu horreysa nafsadiida ayaan badbaadsanayaa, marka labaadna waxaan doona ayaan kugu sameynayaa, hadda wixii ka dambeyna aniga amarkayga ayaad qaadanaysaa, sidaa raba ayaan kaa yeeldhanayaa. Wixii ayuu ku fadhisay waxay leedahay hadda wixii ka dambeysa baashaas way ku sameynaysaa, sida suntii oo kale wayna ka dhaqaaqaysaa. Subaxdii marka la gaaro ninkii saaruun ahay hurdaduu kasoo kacay, saldaanad ayuu qolka ka weynayaa. Markuu qolka ka weeyo qoraal yar ayaa meesha ugu dhaaftay, qoraalkii ayuu akhrinayaa. Qoraalkana waxaa ku qoran saldaanad ayaa sida tan tiri, saaruun anigu waan baxay waan soo laabanayaa, laakiin waxaad ogaataa caawa inaad adiga ii sameynaysid casho sharaf wanaagsan, casho macayn badan ayaan kaa doonayay inaad ii samaysid bay leedahay, yacni raaligareen ayaan kaa rabaa cashadaasi inaad igu raaligaraysid. Markaas ayuu dhahayaa waa ballan inaan kuu sameeyo casho aad iyo aad u macayn badan, laakiin adiga halkii aad duu isleeyinay duu iskala hadlayaa. Waxa usoo galaysa Rabbiina, waxay u keenaysa quraac, wuu umahad celinayaa, wuxuu weydiinayaa halka ii saldaanad aaday, ayay iidi guriga imaanayso oo iida saldaanad iska nacib. Markaasay bilaabaysaa inay saldaanad meesha ku jafto, laakiinse waa laga celinaya oo waxa la leeyahay joog. Saaruunna wuxuu dhahay saldaanad aniga wa ii jeceshahay, anna waan jeclahay. Sidoo kaletana qof walba ayay jeceshahay saldaanad, waxayna aaday dabcan guriga ma dhaf, halkaasoo ii broblem ka soo xalinaysa sida ii ii sheegtay. Sida awgeed saldaanad qof xun ma ahan, qof walba dantiisa ayay ka fikirtaa iyada ilaa iyada ii nafsadeedii iska ilowday. Marka way soo laabanaysaa ay hal iska dhaafo buuqa badan, sidii ayuu markaasi ku diray ayaydii guriga. Laakiin ninka saaruun ah wuxuu rabaa inuu baadi goobo saldaanad. Sida muuqato muuqaalka xiga waxaana la tusayaa saldaanad waxay imaanaysaa gurigii ma dhaf. Markaasi waxay weydiinaysaa gabdhihii guriga joogay, gaar ahaan indho ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay ma dhaf halku u kaxeeyey Kirish, Kirish waa wiilka yaraa iyo ma dhaf u dhalay. Markaasi indho waxay leedahay ma garanay halka uu u kaxeeyey. Haddaba saldaanad waxay leedahay waxaan u malaynayaa inuu markaasi Rubeeli ka qarinayo Kirish, si Rubeeli iyo Kirish aysan u kulminna uu markaasi Kirish guriga uga waday, ayagoo sidii u hadlayaan
ayaa waxa bananka soo baxay ninkii jugal ahay oo qeylinayo. Wuxuu leeyahay dhammaantiin waan idin dilayaa ilaa wuu sixran yahay. Rubeele ayaa sixirtay. Kadib wuxuu soo qadanayay fallaaro, dhankoodii ayuu kusoo tuurtuurayaa. Wuxuun isku dayayaa goobta dhan inuu gubo. Wuxuu leeyahay waan idin dilayaa. Markaasi saldaaradu waxay leedahay ninkan siduu bannaanka kusoo baxay yaa soo fakiyey. Markaasi isaga la hadlaysa waxay leedahay jooji, waxaad sameynaysid? Wuu diidayaa isagoo markaasi goobta dhan gubi rabo. ayay Rubeele madaxa wax kaga dhufanaysaa. Intay gadaal ka soo marto dhulkuu ku dhacayaa wuu soo xaya. Markaasay saldaanadu waxay dhihisaa ninkan halistiisa ayuu badan, halistiisa way badan tahay, inaan markaasi iska xakamayno waa qasab. Indhuu waxay dhihisaa ama isneeha ayaa hadlaysa waxay leedahay ninkan booliiska inaan ku wareejino waaye. Markaasi saldaanad isneeha habsiinaysaa, waxay leedahay isneeha waa runteeda, ninkan inaan booliisku ku wareejino waaye. Rubeelena waxay la hadlaysay iyaga, waxay laheed wax miyaa idin gaaray, ma caafimaad qabtaan? Indhuuna waxay u mahadcelisay Rubeele maadaama ay maanta badbaadisay, haddii kaleetana ninkani dhammaantood uu wax yeelayn lahaa. Dhinaca kaleeta ninkii ahaa salsaaroon isaga waa murugaysan yahay. Wuxuu leeyahay saldaanad intay aaday, dhab ahaantii waa murugaysanahay, wax baan dareemayaa in saldaanad ay wax ku dhaceen ayaan dareemayaa. Si kastay ahaataba saldaanad halkii aaday waa inaan ogaadaa. Taleefaankii ayuu ka wacayaa laakiinse uma galayo. In cabaar ah kadib ayay ka qabanaysaa, waxay leedahay waan fiicanahay, haddeerna waan soo baxayaa, gurigan usoo socdaa. Salsaaroon cuntadii wuu diyaariyey, qoyskii dhanna way diyaar garoobeen. Rubina ayaa meesha joogto. Saaruunna wuxuu qoyska u sheegay in saldaanad ay soo socoto, haldeerna ay wada cunteenayaan dhammaantoodii qoys ahaan. Dhinaca kaleeto gabadhii saldaanad ahayd waxay ku fikiraysaa maadaama jugal madaxa lagu dhuftay uuna suuxay, booliiskana lagu wareejin rabo, inay markan iska baxdo gurigii ku laabato maadaama uu saaruun sugayay. Dadkii ayay la hadlaysaa waxay leedahay ma dhaaf maadaama uusan joogin, wiilka kariish ahna uu waday. Haddaba aniga waan iska laabanayaa, ninkan joogal ahna booliiska lagu wareejiyo intuu idinka idin wax yeelayn lahaa. Iyadoo bix rabtay kor qayla ka maqlaysaa, Rubeele ayaa qaylinayso. dhammaantoodna qolkii ay Rubeele ku jirta ayay aadayaan. Haddaba qolkii markay galaan saldaanad iyo indhoo way naxayaan, dabcan indhahooda waxbay qabteen. xalqadana meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqada 163aad. waxaan gudagelinaa falanqaynta xalqada 164aad oon muuqaalka kusoo gabagabaynayno. xalqadan waxay ka bilaabanaysaa saldaanad iyo indhuu oo qolka soo galeen. waxay arkayaan Rubeele oo dhulka kusoo dhacday, misena xaaladeeda caafimaad aan fiicnayn. dhinaca kaleeta ninka jugal ah xarkii lagu xirxiray waa la dabciyey. Rubeele ayaa u dabcisay si uu u fagto ayayna ugu talagashay. Rubeele dhakhtarka loogu waca ayaa la dhahayaa. dhinaca kaleetana saldaanad waxay sugayay saaruun. sidaa awgeed saaruun ayay fariin qoraaleed u diraysaa. waxaa leedahay xoogaa yar waan soo yara daahayaa ee iyara sug. fariin qoraaleedkaas ayay u dirtay xilli isagoo markaasi cuntadiisii ammaanayo. wuxuu isleeyay maanta cunto fiican ayaad u diyaarisay saldaanad iyo dhammaan qoyskaba, cuntadaadana farta ayaa loo qaniini doonaa. fariin qoraaleedkii ayuu arkay, laakiin kama uusan caroonin, uus dejinayaa wuuna sugayaa. haddaba dhakhtarkii wuu imaaday, gabadhii Rubeele ayuu fiiriyey. wuxuu dhahayaa gabadhan waxay u baahan tahay dhakhtar iyo isbitaal weyn, degdeg isbitaal in loogu wado waaye, inta laguma hin karo. sidii ayaa Rubeele isbitaalkii loogu wadayaa. dhinaca kaleeto ninkii jugal ahay xarkihii waa loo dabciyey, wuu iska furayaa. markuu iska furo ayuu soo baxayaa. wuxuu helayaa warqadihii kariish ay caddeynayeen in markaasi kariish mas-uuliyaddiisa la qaadi karo. yaa qaadi karo? ma dhaaf. warqadihii ayuu soo qaatay. wuxuu dhahayaa dhammaan cid aan dhaaf ay ma lahan. Rubeele hadalkeedii ayuu soo xasuusanayaa, sababtoo ah Rubeele ayaa ninkani sixirtay. wax walba uu dhaho ay iyada dhahda ayuu sameynayaa. iyada ayaana hawshan u dirsatay. warqadihii ayuu soo qaadayaa. saldaanad way soo baxday iyadoo murugaysan. waxay la kulmaysaa markaasi saaruun gurigay timid, waxayna ka murugaysan tahay inay soo daahday. waxay leedahay igarale noqowan soo daahay. haddaba cuntadii iyo wax walba oo la diyaariyey ayay arkaysaa. wuxuu dhahayay soo fariiso, waqtigii loo baahnaa ayaa timid. markaasi halkaas waqti wacan ku wada qaadanayay nin iyo xaaskiisa.
way imaanaysa xillida cuntadaada waa macaan adiguna waxaatay ninku ugu fiican dunida halkii sidii u wada joogaan habeenka sidaas ayay ku wada seexanayaan laakiin rubeele iyana la tusaya oo caraysan waxay leedahay jugal meel waan saaray saldaanaday markan waa adiga markan qofka labaad aan ugaarsanayo waa adiga ciddii iga kaa badbaadin lahayd ayaan loo baahan yahay ayay leedahay rubeeli rubeeli laadir ayay noqotay markani waliba laadir caddaysatay dhinaca kale tiisanayhaa waxaa hor joogo ninkii jugal ahay wayna cabsanaysaa waxay leedahay jugaloo wax fiican ma samaynaysid ogow qalad ayaad samaynaysaa sidana looma baahno indhow waxay soo wacaysaa marka dhakhtarkii ayay kasoo hadlaysaa waxay leedahay rubeeli waan soo wadnaa waan soo soconaa waxayna soo wacaysaa markaasi dhankan kaleeta iyo saldaanad isneha iyadana waxay doonaysaa in jugal gebi ahaantiisaba la xiro saldaanad waa loo soo wacayaa iyadoo garab la weydiisanayo si guriga u timaado ninkan jugal ahna loo xiro rubeelina guriga in loo soo wado ayaa loo sheegay haddaba saldaanad waxay la hadlaysaa saaroon waxay leedahay waan baxayaa isagana xilligaasi saldaanad ayuu usoo dhowaanayay wuxuu doonayay inuu dhunkado muuqaalo romantic ahna la wadaago laakiin bixitaankeedii markuu ka war helay xoogaa wuu carooday wejigiis isbeddel ayaa laga dareemayaa markaasa leedahay miyaad ka xuntaa inaan baxo i canaano waxaad doontad iigu sameeyey laakiin ma baaqan karo waad og tahay wuxuu dhahayaa waan ogahay laakiin xoogaa yar inaan ku qaniinaan rabaa markaasa leedahay miyaad waalatay haddaad i qaniintid maxaad ka faa'iidaysaa wuxuu leeyay waan iska jeclay maxaan sameeyaa gacanteedii u taagaysaa waxay leedahay hoo qaniin gacantiida dabiicad qalabsan ayaadba bilowday markaani halkaasay ku kaftamayaan haddaba saldaanad way soo bixaysaa laakiin waxaa la hadlayo saaroon wuxuu dhahayaa degdeg waynaad ku baxdaa isnihaa way ku sugaysaa wuxuu dhahayaa waxay leedahay marka waan baxaya degdeg ayaan ku soo laabanaya hanay ka baqin xiriirkeena wax saameyn ku yeelan karo ama dhib u keenayo ma sameyn doono mana ogolaanayo in xiriirkeena uu wax garaafaha soo gaaro wuxuu dhahayaa haddii aan ku caawiyo ka waran oon ku raaco kula duulo ani adi oo wada duulaynana aan guriga isnihaa wada tagno waxay leedahay ma runtaada ma i raacaysaa wuxuu dhahayaa ha soo baxoon ku raacaya waan ku helinayaa saaroon iyo saldaanad wayse soo raaceen gurigii madhaf ayay soo aadeen madhaf iyo cunuga gariishna ma joogaan rubeeli waxay la joogto indhow indhow waxay leedahay haddii aad caafimaaday waa khiir haddaba waxaad ogaataa madhaf ma joogo saldaanadna way soo socotaa rubeeli waxay la hadlaysaa indhow waxay leedahay indhow aniga waan ogahay qalad badan inaan sameeyey laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad hal fursad isiisid fursadaasoo aan markaasi qaladkaygii hore ku saxayo aniga haddeer waxaan doonayaa wiilkayga kariish inaan arko keliya hal mar haddii aan arkano waan iska baxayaa hal mar keliya ila kulansii waa ballan noloshiina dambe kuma soo laaban doono rubeeli waxay doonaysaa wiilkeeda kariish inay gacanta ku dhigto warqadihiina waxaa usoo qaaday jugal haddaba waxay leedahay indhow aniga waan ogay hadafkaada waxbaad soo qastay magaalo kaleed wax ka soo hadlaysay intana adigoo baxsad ah ayaa timid waxaad doonaysaa waqti wacan inaad la qaadatid ninkaadii horey madhaf iyo wiilkaada kariish aniga kaama celinayo middaas waqtigaad doontid la qaado intaad rabtid inta ku naso muddada rabtidna iska jog anigaa la hadlay madhaf ogow indhow way bixaysaa mar alaala markii baxdo ayay rubeeli waxay leedahay qalad ayaad fahamsantay indhow qalad keligeed ayaa isla hadlaysa markaas rubeeli waxay leedahay aniga halkan waxaan u imaaday wiilkayga kariish inaan gacanta ku dhigo kariish iyo madhaf haddii aan gacanta ku dhigana kolley wixii aan sameyn lahaa anigaa og hadafkayga ugu weyn waa inaan wiilkayga kariish aan gacanta ku dhigo sharci ahaan maxkamadani ee aniga ii go-aamiso sidaas ayaan rabaa ayay tiri rubeeli dabcan hanti doon miya mise wiilkeeda ayay rabtaa inay la baxsato mise wiilkeeda ayaa hanti ku saxiixano hantidaas ayay rabtaa gadaal ayaan ka ogaan doonaa saldaanad iyo saaroon way imaadeen gurigii saldaanad waxay caawinaysaa isneha booliskii ayaa meesha imaanayaan isneha waxay leedahay jugal kor ayuu saaran yahay waynad xirtaan rabshadiisa ayaa badatay sababtoo ah wuxuu saqajaanimo la galay gabadhan ah ee rubeeli martida inoo ah hadda ka horna wuxuu saqajaanimadaas oo kaleeta la galay uu faraxumayn lahaa gabadha saldaanad ah askarigii meesha jooga wuxuu dhahayaa ninkii horta saaruun ahaa wuu naxayaa markuu hadalkaas maqlo waayo horey umuusan ogeyn saldaanad ayuunoo fiirinaya sababtii arrinkan uga qarisay wuxuu markan hadlaya askarigii ayaa hadlaya wuxuu leeyahay
محيتي سودد أسو دعوين ويسي أو نكن أد أس جقل أد أسو دعوين ويسي دوبني فرحمين إسق جاني مو كل صو جلي سلدانات أي والله هذلي أسكري سلدانات دو حلي دهاي أسكريو أدي قوات قلدن تهاي قويس كاد قف كميدة هدو سيدا سكولة لقمو هرميت كدعوين إسا مس قف كاسي فرصة أياسين إسا وقلد كيسي كصحو هدو واحد أوقتا حرير كأي كوين dibaatooyin ka qoyska isku geystaan wal isku samraawaan la isku dulqaataa si xiriirka qoyska loo ilaaliyo anigana waxaan fiiriyay midas jugulna fursad ayaan sii laakiin soo ka sii diray illa maanta gaadhi martid ino ahayd hirubeli oo markaasi falka iskuula kacay hadaba xalqada waxay ku dhamaaneysaan saldanad oo isku dayayso inay markaas askartii ee dadkii kale wax u sharaxdo laakiin saaroon uu arisan yahay hadal boo maqlay hadalkaas oo maqlayna oo dhibay haddaba muxuu sameyn doonaa saaruun ma wuxuu la dagaali doonaa jugalkan sixiran ee rubeli ay sixirtay rubeli hadafkeeda muxuu yahay maxay ka rabtaa saldanad ilaa waxay tiray qofka labaad aan u gaarsanayo waa saldanad laba xalqadood ayaan bari soo gudbinayna oo kal aan 165 iyo waliba 166 goosgooska xalqada 165 hadii aan idin horumarino waxaana lagu tusayaa saaruun iyo saldanad ayaa qiiq arkayan qaqac ay arkayan gaari ay ku dhex jireen gaarigi ayaa lagu xiray iyagoo labadoodii gudaha ku jiraan qaacna waa lagu shiday markaasii halkaas ay ku margas ku xarbinayaan iyagoo doonaya inay isbadbaadiyaan qofka sidaas ku sameeyseen cid kale tama ahna waa rubeli iida ayaa sidaas ku sameeysey waxayna dhahaysaa si aan hadafkayga u gaaro oo inaan wadadeeda kale xiya saldanad saldanad cunuqabateen ay igu noqotay ee mid wadadeeda hortaageen si aan hadafkayga u gaarana oo inaan wadadeeda kale xiyaa ay tiray goosgooskana meeshuu ku dhammaanayaa xalqada beri ayaan idinsoo gudbinaynaa marka 165 iyo waliba 166 inta ka horeysaana wabilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.